kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad ku sugan tihiin ku soo dhowaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan hadduu rabbi idmo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Itoobiya ka socda gaar ahaan qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa goobaha ugu culus ee dagaalada ka socdeen oo aan macluumaad iyo xaqiiqooyin ku saabsan aynu hayno waxa ay kala qayb qaadan doonaa ilkacsi ilkacsi soo dhowo maxamed deeqo maasantahay daawadashan salaamayna taariikhdu waa 29ka bisha luulyo ama julaay sanadka 2022ka dalka Itoobiya waxa ka jira dagaalo culus oo maalmihii u dambeeyay ka socday oo moodid in marba mar ka dambeysay ay sii xoogaysanayaan ama maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladaas oo u dhaxeeya xoogga TPLF iyo waliba ciidankan isbahaystay ee dowlad goboleedyada oo military laftigiisu u weheliyo maalmo dhaweeyteena waxaa jiray duqeymo waxa weeye dowladda federaalka Itoobiya diyaaradaheeda ay ka geysteen goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan saddex aag baa hadda la sheegay inay yihiin meelaha ugu culus ee dagaalada ay ka socdaan goob waa dhankan canfarta dhankaas oo waxa weeye TPLF iyo canfartu dagaalo culus ay ku dhaxmareen dhinacna waa dhinacan galbeedka gobolka Tigreega weeye dhinacna waxa weeye dhanka koonfureed gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan axmaarada iyo maaratay Tigreega oo ah meelaha ugu culus ee dagaaladu ay ka socdaan inta marka dagaaladan socda waxaa dheer maarata isxulufaysi abaabul hub aruursi axmaarada waxaa moodaa in ay aad waxa weeye marka la dhaho shaqaalihii dowladda madaxdii waxa weeye shacabkii dhalinyaradii inay waxa weeye aad isu abaabuleen oo ay ka jawaabeen baaq hore uga soo baxay maamulka axmaarada madaxdiisa oo ku aadanaa in lays abaabulo oo maaragtay la ishubeeyo si laysoga difaaco sida iyagu ay u dhigeen xooggan maarata argixisada ee Tigreega marka dagaalada ilaa hadda dhacay oo maalinba maalinta ka dambeysa aad moodi inay sii xoogaysanayaan weli wax khasaara ah oo naf iyo maalba leh oo lasoo tabiyey oo waxa weeye rasmi ah oo labada dhinac ay maaragtay xaqiijiyeen ama ila madax banaan ay xaqiijiyeen oo jira ma jirto marka laga reebo waxa weeye wararka ka soo baxaya dhinacyada meesha isku haya ee ah dhul baan ka qabsanay iyo maysan naga qabsanin waxa weeye waana soo weerareen waan iska difaacnay waxa weeye gaadiid baan qabsanay maxaabiis baan haynaa inaha marka laga reebo laakiin ma jiraan warbaahin madax bannaan oo xaqiijin karta waxa weeye khasaaraha ka dhashay dagaaladan ee muddada dhowrka isbuuca ka socda waxa weeye waqooyiga Itoobiya gaar ahaan meelaha hadda saddexdeen xusnay ee meel ay tahay dhankan canfarta meel la ay tahay galbeedka gobolka Tigreega meel la ay tahay koonfurta gaar ahaan xadka ay wadaagaan axmaarada iyo maaratay Tigreega oo iyagu hadda ah labada qoomiyood ee aadka maaratay isu haya waldiya oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhowr jeer TPLF ay sheegteen in ay iyagu ay qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan waxa weeye waxaa sawiradoodii soo bandhigay ciidanka gaarka ee dowladanka Soomaalida oo ka mid ah ciidankii loo diray waxa weeye goobaha lagu dagaalamayay si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu jiro xoogga TPLF waxa weeye shalay mid ka mid ah saraakiisha ciidankaas oo gaaminaysa oo lagu magacaabo Maxamed Alkacase waxa uu sheegay inay been tahay iyo kutrakuteen iyo propaganda oo aysan waxba ka jirin wararka sheegaya TPLF inay qabsatay magaalada Waldiya Waldiya halka aan fadhiyo aan ku sugana hadda waxa weeye baa Waldiya ayuu yiri qoraal soo dhigay marka wuxuu yiri waan garan waayo ma laba Waldiya jirtuudha Waldiyada la sheegaya waa tan aan ku sugana anuu aan joogo waxa weeye TPLF ma soo gaarin waa nabad maanta sidoo kale waxa la soo bandhigay ciidan gaarka dowladanka Soomaalida oo ku sugan oo ilaalinaya jaamacadda magaalada ee Waldiya oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo aad istaraatiiji u ah dhowr jeer marka TPLF sheegteen in ay gacanta ay ku dhigeen shalo kale waxay sheegteen meel la dhaho ama tuulo la dhaho Gobeeye oo waxa weeye u dhow ama waxay u jirtay inkastoo masaafada kilomitir ahaan aysan sheegin laakiin u dhow waxa weeye magaalada Waldiya inay TPLF ay gacanta ay ku dhigeen marka waxaa kaloo sidoo kale tahay xalay hadlay oo waxa weeye warbaahinta la hadlay oo waxa weeye muuqaalkiisa iyo maartay hadalladii uu jeediyay warbaahinta iyo baraha bulshada la soo dhigay afayeenka TPLF Gitajoreda waxa uu sheegay in ciidankii military Itoobiya ay burburiyeen isla markaana aysan jirin ciidan military oo Itoobiya ay leedahay oo awood leh oo ka difaaci kara magaalooyinka Bahardar iyo maarta Gondar oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn ee maartay ismaamulka axmaarada
وحكله أو شيء أو يري ذاتك الشعب كها أما أحمارتها أما مارت أورمدها أما عنفرتها واحد دباتو الجيسين إن يوح مارت أولادها أو نقدر حيس مجيب تضد بانسينا وحنا ربنا وحوي شعب كاسي أما شعوب تاسي كل الدون أي قومية كل الدون أما أحمارها أما أورمها أما عنفرها أما كوكلها إن مارت قاب درس هناك إن كل رقم سيدو كله وحيابي وكهذا وحكم إذا أو شيء إنه يدي أنا وعند دولان دولان كمل نهن كله وحن حقيقي إن أملي يبتقاب كشعب كتكريك مرك أن حقيقي إنه كده وحن كتشن دونا مستقبل كذا هي آية هذا كتكريك لكن عند دولان كمل نهن لكن وحن وحوي رمنا إن وحوي ركنا كحر إنه أن كده فعنا وحوي يكون كسر دوري إذا مرك أن حقيقي إنه بتقابك يا مارتي نبت جليدة شعبك تكريجا مركا إثيوبيا كرهان قبل كان تكريجا يحد كان هدا أي وداجان لبعض معمول أحمر هذا يا مارتي يحوي تكريجا يدان كان عنفرتا يحوي يا قلبيته قبل كتكريجا بمعناه هو بنت جالد أي كسر عدان أولاد يو دجالد هالكاس كسر عدا ورك وقدم بيا أن هلا نوحش شيء يعني إن يهم قوة العلوس ومالن بمالن تكدم يسيو يعني أما سيو عسلان يب وحك لو جرت إن تضبط الألعاب ليه لأن يرفر بدن الله قريه أو مارت عيدن كم من قريه كواس أو الله عربنا أم الله تابريه أو مارت الله ديارنا يو سيد قرشو يهي إلى يلد على ما نمن كان تيب بيلف مركا بلوان أوغاندونا كليبا ورباهين تقار وحيقيا حيا إن ما ساسو عدا لأوغاندونا خسارة رسمي نفيا مال بله وارت دقال كان كل شيء دعيدن كالقاري oo aan sugeyno waxa way natiijada inay maalmaha soo socda aan daawadaashu tabin hadduu ilaahay ila waayaa ilka casaada ma santahay in maxay tahay ujeedada iyo mataqaana waxa ka dambeeya in ciidamada TPLF ay mataqaana iyagoo laga tir badan yahay iyagoo ay isugu tageen ciidamada dawladda iyo ciidamada qoomiyadaha kale wali ay dardartan iyo dhiirigelintan ay weystaan maxay tahay maxaad ku ma santahay TPLF markii dagaalka qoyiga Ethiopia loo qaaday sanadka la soo dhaafay gaar ahaan bishii November jab xoogan ba gaaray oo waakiin ogeyn in muddo waxa weeye dhowr maalmood ah ama 20 bari ku dhaw waxa weeye laga saaray waxa weeye magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Tigray kadibna muddo 8 bilood ah waxa weeye waa ku doorka ku jiray inkastoo qaar kood ay qaab shacab ahaanaha oo intay dhalka shacabka xileen ay waxa weeye dagaalo ay ka dhaxwadeen goobaha waxa weeye ciidamadii maartay isbaheysanay ay joogeen shacabka ay ku sugnayeen haddana markii ciidanka military ga laga soo saaray waa kuwii soo rogal celiye oo inta badan deegaanka Tigray la wareegay marka niman inkastoo jab uu gaaray haddana waxa weeye muwaafaqo iyo midnimo muujiyay oo dhamaantoodba ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa xukuumadda Abiy Ahmed iyo ciidamadan maartay isku dhafka ama maartay isbaheysanay weeyaan marka midnimada iyo in maartay deegaankooda ay ka xoreeyaan ama ay ka nadiifiyaan ciidamadii weerar ku soo qaaday ayaa keenaysa in waxa weeye wali ay noqdaan TPLF niman awood leh oo nool oo wali dagaalamaya oo wali waliba ciidamo kala duwan oo waartay isku dhafaa oo isbahaysanaya oo isla socda oo isgarabsanaya inay wali iska difaacaan oo wali guulo ay sheegtaan taas ayaa keenaysa waxa kale oo TPLF caawinaysa ee bayada ama dhulka oo dabcan ayagu ay yaqaanaan ee waagi horena way caawisay haddana xamuuda deegaanada la isku dagaalayo deegaano ay muddo dhulka ku hayay ay gacanta ku hayeen weeyaan gaar ahaan dhowr iyo labaatankii sano ee waddanka ay maamulayeen oo ay garan hayaan weeye marka wiilka askariga ah ee laga qaaday Baxardaar ama laga qaaday Jigjiga ama laga soo qaaday maaratay shucuubta Koonfureed ama laga soo qaaday Sidaama ama laga soo qaaday Canfarta ama laga soo qaaday Bareenshigul Gumiska dhulka dhul uu yaqaan oo uu garanayo midna ma aha marka TPLF dhulkan way yaqaanaan meel kasta oo waxa weeye dhufays laga sameysan karo ay yaqaanaan meel kasta oo dagaal ku fiican ay yaqaanaan meel kasta oo difaac ay hagaal karaan ay yaqaanaan taas marka laftigeedu wax mooda inay caawinayso TPLF in wali ay noqdaan qowd ama awood jirta oo wali wax iska caabinaysa laakiin dadka taxliliye Ethiopia dadka u dhundulala arrimaha Ethiopia dadka aad u la socda waxay qirayaan TPLF inay jab u gaaray isla markaana aysan waxa weeye suurtagal ahayn in maamulka sare Ethiopia marka la sidii waagii hore ay u hayeen inay dib ugu soo laabtaan iyaga laftirkooda Getachew Reda oo uu qiraya in hadda aysan hamigooda iyo maartay qorshahooda uusan ahayn in deegaan kale ay qabsadaan laakiin uu yahay in ay ka shaqeeyaan badqabka iyo maartay sidii nabadgelyo iyo xasilooni
أيوه اللي هاي الشعب كمار تتكرر. القصائد والمعاصن تهاي. إن مقهدي أتفير سيد هذا حالات دو أي تهاي. مقولات تهاي إن إذا ماذا تي بي إف أي جاري كرام مجاله وينكوين يا محارض. والمعاصن تهاي هرتا أحمر هذا مركب وحوي اللي أهو. وقوم يترهان وحوي ميرو. إن إتوبينا دي مر بيسوي معمولين أو أي بقرتوين هاين. لكن نمان أنك الدجالك يا مارتي وحوي حوها هل قال إن لقرا كفي عن ما هن من آت أجعل إن إنه لذان وي وأذن عب مارتي جريدة مركل لجرة يا بو هنجباد يا مارتي بالحوفتين وحوي إن وحي سن هين أيس كده كان حدنا وحد مدة إن سن طيهان أيس أب بعدي كرين نمان كان مارتي تكريجها، مركا تكريجو وأتكان دونتا هذا هنا يقف صدام، هذي أحمر كلي أهان لهي، أذ اللقعة عبس قبلها هنا يقف صدام جوندر هي بحر دار، هي مقالوين كأحمر هذا، لكن لا سؤال ما كله في اليوم، تي بي ألفنا هذا أذ قمت دق دقيس هنا يحوي بحر دار يو يحوي جوندر هنا يقف صدام، إنك استول غيابه. حوي هنا يحوي هدي فرصة هلان هدي فرصة هلان لكن هدي فرصة هلان وحوي ويقدر كيان وين التجيان سيا دون كوتسان يجان أنا بحر دار تجان أما أرى إني سن أول ذهين إذا ما ذي للسعودين مارت إني كأول رون هذين لكن أما أرى هذا ما كله فيديو كل يوم ما تقالك وحكوا كله إذا ما كله دوان أو اسمه مرضى كله دوان ذلك إثيوبيا وحوي هوسي مادة كسعود أو إذا ما ذي جار كاه يا الله السعودة ملتريا الله السعودة dowladda fadaa ka marka qaar kood waxa weeye duqeyma dhanka irka fulinaysa marka way adkaanaysa bahardaal iyo inay gaaraan waxa weeye iyadoo sidan maardaalku u socdo oo sidan si wada jir loo dagaalamay TPLF way adag tahay way adkaanaysa inay bahardaar iyo maartay goonar ay gaaraan laakiin hadii ahmaarada kaliya ahaan lahayd shaki kuma jireen sida dad badan ay qabaan inay waxa weeye bahardaar iyo maartay waxa weeye goonar ba ay gaari lahayeen oo ay qabsan lahayeen TPLF هيك دا وضيال هذا يوم هسي هاي الكعسة قيبت هن انت هسيان كسو أفميرينا انت ندب كل مدونا وحان انك قتك انا سيدا سينا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جنتان.